cabdilaahi jaamac ismaan geeljiri oo xukuumaddii hore madaxweyne seilanyo kasoo qabtay xelaal kala duwan oo wasiirnimo waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay heshiiska labada dhinaca ay wadagaleen xisbiyada u cidyo kulmiya isagoo ku tilmaamay heshiiskaasi mid kala fogenaya bulshada somalilan islamarkaana aan ahayn wax suuragala in laba xisbi ay doorasho galaan arinta labada xusbe ay wada se waxaan suuragelinbay latay aragti gaaman bay la tahay wax siday u suuro gelinayaan aanay inoo sheegin bay ila tahay wax dadka kala fogeynayay ila tahay wax mashaakil abuuri karay ila tahay w markaa wxay meelaha kale saameyneysa waxaa kamid a commission jooga qudhiisa iminka jooga ee la ysku hayay markay yidhaahaan qaar baa idinka garab shaqeynaya idinkoo jooga sharaf dhac bay ku tahay

xildhibaanadeeni de a ha iskaba raagaani de waa xildhibaanadeenii waa golaheenii sharci dinisinta sharaf baynoo haynaa in iyagana laga dhigo wax malool yahoo aan imanka un dee laga sasaxeexanayo waxshaabadon lagu dhifanayo o waba la weydiin maayo dee sharci naoma arko cabdillaahi jaamac cismaan waxa uu sidoo kale madaxweyne biixi ku eedeeyay asalka muranka doorashooyinka isagoo sidoo kale sheegay in madaxweyne biixi uu shaqsiyan inuu iska difaaco islamarkaana uuu jawaabo cid kasta oo soo hadal qaada arrintaasina aan ahayn sharafta madaxweynaha saddexdiiba waxaynuu aragnaa inmika madax is kula jiraan dee madaxweyne ayaa meesha jooga jamhuuriyadda somaliland aynuu dooranay oo weli isagao u dhaqmaya inuu dhinac yahay hadday beel tahay beelnima ugu jawaabaya hadday xusbita qofnimo ugu jawaabayaa hadday dumar tahay qo ugu jawaabaya isagii keligii buu shaqeynayaa ninkii madaxweynehi ahayd ummada dee isu jiido oo si shasia sifa shasia baad moodaa inuu inuu u dareysan yahay xilka waxay ahayd inuu isagu waxna ilka dhiig dee barna waa la haqaa bana waala tufaa inuu waxyaabaa qaar aan waxba yeelayn qaranka yeelin madaxtinimadiisana yeelayn fulintana yeelen sharcigana aan yeelayn aan waxba yeeln inraadiad nkanaawaaswawyelinuu qofka inoo dhexeeya n hogaaminaya noo tanaasulaya inoo odaygaah noqdougu dambeyn waxa uu siyaasigu ka hadlay safarkii ugu dambeeyay ee madaxweynaha somalilan muusa biixi cabdi ku tagay dalkaisu taga imaaraadka carabta waxaanu yiiadin imaaralagasoo noqdo lea de hawlbanumalen deenoo wadaan wii loo igmaday madaxweynuhu se isna tafaasiili nagama siiyo intii yarayd ee caadig ahayd ee hawlo danay naga dhexeeyaan soo qabana iyo iskaashigii iyo de intaana aa lanoo sheegaa ilaamwaanu delasweydinwk macaaha iyo asoow soo socday welima iman wixii horena iyagunba qaadanaya marka hadana hadii xoolaho a waa kliya anu si oxora u iibsano markuu suuq jiro haddii aynaan isla fahminoo iyagana liyagabaaba dilaalka kooaad ka noqonay kligood noqonalama oranlakin waaaaa aawowuxu ubaahan yahay wasiirku iyo cidii kale wadaaba inay arintaa tafasiil dheeraadana ka bixiyaan cabdiramaan carab dad wararka horyaal gys